warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay qarax goor dhaweyd ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo haamina ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad Xasan. Wararka ayaa sheegaya in miinada la kacday mooto ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhawaad 5 qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoo jira dhaawac kale oo soo gaaray dad shacab ah, sida ay inoo sheegeen ilo wareediye deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobta gaaray ciidamada ka tirsan kuwa amaanka oo xiray dhaqdhaqaaqa meesha uu qaraxu ka dhacay. Wixii wararahay ka soo kordhay kala socod televisionka caalamiga Star TV.